madaxweyne xasan sheekh maxamuud jubbaland wuxuu rabaa sidii teerabkiisii hore dhibaatada uu ka sameeyey maanta intuu ka sameeyo rabaa xabad ka dhacda laakiin dadka reer jubbaland maskaxdooda intii way ka weynaatay magaaladan xabad ka dhicmaysa waqtigii sanadkii la qaatay iyadoo xal mooday madaxweynaha waxa uu ka sheekeynayay inay dhab tahay ayaa la qaatay muddadii sanadka ilaal xabba waa lagu qaban waayo golaha deegaanka xataa lagu soo dhisi waayo hataa tilaabo doorashada xaggeeda lamaba qaadinba dalka ay leeyihiin waxaan ka qabanaynaa doorasho qof iyo cod ah Puntland lagama qaban karo Hargeysana lagama qaban karo ma garanaysaa Afgooy haddaad daaftina lagama qaban karo Jubbaland lagama qaban karo ma garanaysaa Iisheek Hirshabeelle lagama qaban karo xataa iska daaya Shangaani oo ah degmada degmooyinka ugu yar ee magaalada Muqdisho laguma qaban karo doorasho qof iyo cod magaaladan oo qubaysan tahay wadami ciishanay maxamed cabdullaahi farmaajo ku jiray ee qoryaha looga qaatay mid lamid uu ku socdaa xasan sheekh tiimkii shalay dhisnaayo midowga murashixiinta ahaa keligii unbaa horta ka baxay intii kale weli meeshooda ay joogaana kursigay rabaan qofkoodii haystaan siday shalay u dhisnaayeen horta u dhisan yihiin Jubbaland waxda bimaysa gelin maxamedna annaga waa kula talinay inuu doorashadiisa qabsado intaan ka badanna aanan lagu sii joogi karin hubinti la-aan iyo mandeed la-aan iyo waa iska joogaya axmed waa kula dirirnay waxaan ku dhahnay ma taqaanaa ii sheeg adna waxaa rabtaa ma inaad iska joogtid oo aad tiraada waa iska joogay khudbada ra-iisul wasaaraha waa dhegaystay haafan ka dhegaystay maana wada dhegaysan runtii ninka la yidhaahdo waxaan u malaynayaa ra-iisul wasaaraha asagaa hadda dalka ra-iisul wasaare ka ah asagaa wuxuu ka sheekeynayaa sharci darro iyo wax la yidhaahdo isku caanashub meesha waxa la isku qabtay annaga xogaal ayaan u nahay waa naqaanaa Jubbaland iyo dawladda federaalka ah cidda gardaran iyo cidda sharci darrada waday waa la kala yaqaanaa ummadda Soomaaliyeedna waa yaqaanaan waxaan rabaa inaan ku cadeeyo anigu xilibaan golaha shacabka ka tirsan ayaan ahay baarlamaanka maanta waxa ka socda waa dareemi kartaa 2019-2022 xilligii xukuumaddii uu hoggaaminayay maxamed cabdullaahi farmaajo maxamed mursal uu baarlamaanka hoggaaminayay wixii ka socday unba haddana baarlamaanka ka socda marka anigu waxaan aaminsanahay xaqiiqduna ay tahay aaminaad maahan xaqiiqdu ay tahay waxa la isku qabtay madaxweyne axmed maxamed islaam madaxweynaha jubbaland iyo madaxweynaha jamhuuriyadda waxyaabaha isku qabteen waxaa ka mid ah war dalkan doorasho anfacaysa dalka doorasho aan gelinno iyo doorasho aad imeyno excision aan qaadanayna waa iska sii joogaynaa waxaad marqaati dhow ka tahay nin reer Muqdisho ah ee wariyaha ee xogaalaha tahay in la yiri sanad sanad iska qaata dalka waxaan gelinaynaa doorasho qof iyo cod ah waqtigii sanadkii la qaatay iyadoo xal mooday madaxweynaha waxa uu ka sheekeynayay inay dhab tahay ayaa la qaatay muddadii sanadka ilaal xabba waa lagu qaban waayo golaha deegaanka xataa lagu soo dhisi waayo hataa tilaabo doorashada xaggeeda lamaba qaadinba sanadkii kale haddana markii la isku yimid madaxweynaha waa dhowdaa tuu soo jeeday wiil haddana sanad kale iska qaata marka waxaan uu ka sheekeynayay ra-iisul wasaaraha uu leeyahay Jubbaland isku caanashubaysaa iyo madaxaaga yahay ayagaa raba inay isku caanashubaan dadka soomaaliyeed ay been u sheegayaan waa beentood waxay ka shaqeynayaan doorasho uma socdaan doorashona sanad ibar laguma qaban karo iyo 2 sano midna magaalada Muqdishona lagu qaban karin dadka ma guryahooda ay ku xareynayaan doorashada ilaa waxaan rabaa dadku inay safaf dhaadheer intay galaan dadka codayaan ma guryahooda ay ku xareynayaan intay naftareeyaan ku soo aruuriyaan iyo baabuur ay ku soo aruuriyaan war waxaana been ay sheegayaan waxba kama jiraan shacabka masaakiinta ay qaldayaan extension inay iska sii joogaan iyo sharci daray rabaan inay ma taqaana ii sheeg meesha ku sii joogaan axmed tiyo diiday wuxuu yiri doorashaan aadaya doorashadi procedure-keedaana lagu jiraa waa laga shaqeynayaa ma ninka dhahaya doorashaan aadaya ha saxan mase waxaa saxan ninka dhahayaan iska joogna adan ku weydiinayaa waayahay mudan xildhibaan ra-iisul wasaaruhu wuxuu soo hadal qaaday in shirkii golaha wada tashiga qaran uu madaxweyne axmed maxamed islaan axmed madoobe uu ka baxay dadaal dheer oo uu sameeyeyna dabcan dib ugu soo celin waayo wuxuu ku eedeeyey inuu rabo inuu iska sii joogo madaxweyne axmed madoobe wuxuu yiri madaxweyneyaashii kale ee maamul goboleeda dhammaantood waa la bedelay muxuu isagu u dhici la'yahay ama loo bedeli la'yahay bal arrintaas ka hor walaal waa mahadsan tahay waa mid aan rabaa horta inaan kaa shaafiyo madaxweyne axmed ballan uu ka baxay ma jirto dadka soomaaliyeedna waa marqaatiga nool war doorashaan gelaynaa nin kale miyaa saxan sideedaba mase ninka aan iska joogna dhahayaa saxan horta taas adan kaa weydiinayaa midda kale walaalo waddankan
سيدي سبا متقانا دباتي يبربر مركو دعي كدب وحاد اسمي نظام فدراليسم ايا نود اسمي نظام كي فدراليسم كي هرغي ساهوري ومغنايد بدلانا ليري لو جوجين ما يدقان كفر يسرين كوي كلامان ديت كي اكوضا دمالي وباش عالم كي دقاري ايسينا هين لقوضا جفتي ننكار مركا ميش جوغا اوضايقا كا حاصل الشيخ محمود مدحوينه أني جو حنا مثلا هو الدواء اللي أو قريبا أو ذلك سوماري أن دبعتي جل رفتو أيو قص على عدة عن قبشي دي سلا وحن كعسنا نورتك عط جناي قبطان هذي أصعب متقانة ويجوج نمديسي يضل كان مرحلة يو سوماري جعل كيس أو أنت تري وذل أمان تقص على هي وذل صح ماه وذو جدا بارمان لبقرة أو أيجا إني استجرا يا لوجا تلاقي أو أنا شرعي أهين aya si waali ah ah waxa la yiri martaqaan hal gol laga dhigayo maanta way u jeeda aqalka sare ee golaha shacabka sharci daray ku wada fadhiyaan waxa ay ansixinayaan wax sharci ku saleysan ma marka aan u soo laabto wadadaas waalida ah xukuumadda dan qaran iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud hadda ay ku soo socdaan meesha ay ku soo dhamaaneysaa waa la yaqaan waa iska waali maranbay miirka heli doonaan wadankan doorasho aanaya waxaan doorasho ahayn oo xal u ahna ma jirto mid kale walaalo dalka ay leeyihiin waxaan ka qabanaynaa doorasho qof iyo cod ah buulaan laga ma qaban karo hargeysana laga ma qaban karo ma garanayso afgooyada hadda daaftina laga ma qaban karo jubaland laga ma qaban karo ma garanayso isheekir shabeel laga ma qaban karo hatta iska daayshan gaani oo ah degmada degmooyinka ugu yar ee magaalada muqdisho lagu ma qaban karo doorasho qof iyo cod magaaladan oo qubaysan tahay wadamme ciisale maxamed abdullahi farmaajo ku jiray ee qoryaha looga qaatay mid lamid uu ku socdaa hasa sheekh tiim ki shalay isnaayo midowga murashixinta kaliigi un baa horta ka baxay inta kale wili meeshooday joogaana kursigay raba qofkoodi ay haystaan siday shalay u dhisnaayo horta u dhisan yihiin maanta wax sharci darro ah oo aanan shaqeynin oo institution ki mataqaana la burburiyay oo aad ogtahay dastuurki maanta inuu kala qaaran yahay oo qaarna la ansixiyo halka la iska dhigay kuwa kale mataqaana gudigay ka soo shaqeeyeen halka la iska dhigay Soomaali ay isu dhameen Soomaali ay isu kusi kala tagtay ayu horta ninkaas faraha kula jira marka walaalo waxaas waa dareemi kara ninka odaga wax kulaalka ka keenay wuxuu rabay inuu iska joogo meesha iska fadhiyo oo yiraahdo ma taqaan meeshaan iska si joogaynaay jubaland waxda bay maysa gelin xamna anaga waa kula talinay inuu doorashadiisa qabsado intaan ka badana aan lagu si joogi karin hubanti la'aan iyo mandate la'aan iyo waa iska joogaya axmed waa kula dirirnay waxaan ku dhahnay ma taqaana ii sheeg adna waxa rabtaa ma ina iska joogtid oo aad tiraahdo waa iska joogaya ilaahay fadliga hadda procedure ki gudigi aan noo dhisan oo shi doorashooyinka lagu jira cid rabta inay tartanto ee jubaland inay madax ka noqoto ay rabto ha soo garab istaagto walaalyaal oo xasan sheekh iyo xamse waxba idin ma hayaan kaale ka tartama hadii ma taqaana aad wax isku haysaan kaale tartamo tartanka gala gudiga waa dhisay oo gudigi ma taqaana jubaland cidna idin kama xigta waa dadkiini waa tolkiini waa ehelkiini waa deegaankiini wax mushaakil wax barbalaan ma shaan kama jirto laakiin mid baan rabaa inaan ku sheego madaxweyne xasan sheekh maxamuud jubaland wuxuu rabaa sidii teerabkiisii hore dhibaatooyinka uu ka sameeyay maanta intuu ka sameeyo rabaa xabad ka dhacad laakiin dadka reer jubaland maskaxdooda intii way ka weynaatay magaaladan xabad ka dhicnay sidaas waxaan rabaa intaas inaan ku darsado walaalow hadalkay xukuumadu hoggaamiya ra'iisul wasaaraha xamse abdi barre waxaan ku sheegayaa ciidamadii labada sano ee barka la dalacsiinay daraawishta jubbaland raggii laga qorayo halkaana isku dhafka ah hal qof oo laga dalacsii inay si jirin meelahay wada baagay muddo ku yihiin dalacsiinta hata dad gaar ah la siiya qabiil gaar ah ayaa la dalacsiiya marka hal weydiiyo bal su'aashaas meeshaad ka timid ilaa ciidamo tiro badan oo daraawish ah oo Soomaali ka kooban oo ayaa jooga oo federaal ah oo state leh hal askari oo horta ay ka dalacsiiyeen majirto naceebka iyo xumaanta horta meeshii gaartay xumaantaas xamse kama socotay meeshii ka socoto waa garanayna anaga tan kale waxa la isku hayaa walaalow doorashaan galaya iyo extension aan qaadanayna waaye wax kale la isku haysta oo dowlad federaal iyo jubaland ka dhaxeeya ma jiro waxaan rabaa baaq inaan u diro isteediyada kale oo south west iyo galmudug iyo hirshabeelle iskama fadhin kartaan sharci un baad ku joogi kartaan meesha wadana shalaad soo marteen miirka waa inuu idin soo laabtaa dana kuraasta idinka sugaaya wadada jubaland ay qaaday qaara doorashadiina qabsada ayaan ayaguna dhihi lahaa internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan
أفر كون أو كنال يبقى لال دقيقة أو أه كهذا البلاجة